kulan wacan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadaan oo kale daawadayaal aad nooga barateen barnaamijka caafimaadka alaaba waxaad ka daawataan toddobaad kasta muqdisho kabel toddobaadkanna waxaan daawadayaal uga hadlaynaa mowduuc la xiriira waqtiga aynu joogno iyo waayadan waxa loo dabaaldegayo haddaba isbuucii tegay waxaa shalay ku ekaa oo dunida laiska wacyigelinayay xaaladda ama xanuunka glucoma kaasoo dadka soomaaliyeed ay u yaqaanaan biyo furanka indhaha dadka qaarkiina ay u yaqaanaan cadaadiska indhaha haddaba daawadayaal toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa barnaamijkeena biyo furanka indhaha waxaa inoo marti ah doctor axyaauddiin cali cusmaan oo dabcan dad badan ay garanayaan kuna garanayaan barta baraha bulshada gaar ahaan tiktoga doctore soo dhowow dhakhtarku wuxuu ka howlgalaa xarunta axyaa dabcan xarunta daryeelka indhaha ee axyaa doctore soo dhowow sharaf ay noo tahay waan kaga mahad celinaa fursadaada soo dhowow aadaan u dhowow cabdifataax iyo dhammaan muqdisho cable tv barnaamijkan caafimaadka oo bulshada ku wacyigelinaysiin aadaa ugu ammaanantihiin shukran waa mahadsan tahay sidaad o kale waan kaaga mahad celinaa muxuu ahaa daawadayaashu barnaamijka qeybta faallada ama commentiga ayay dhakhtarka su-aal kasoo weydiin karaan wixii la xiriira mowduuca miiska inoo saaran doctore xaaladan glucoma oo dadka qaarkiis ay u yaqaanaan biyo furanka indhaha oo dabcan dunida oo dhan xanuunkaas oo faraba aan ku hayo waqtigiisii la joogo oo toddobaadkii wacyigelinta laiskaga wacyigelinaya la joogo ayaan jeclaysanay in daawadayaasheena aanu dabcan ayaguna wacyigelinta telefishinka aan ka gaarsiino marka xaaladaas dabcan eray bixinteedii waxa ka jiro waa laisku yacni khilaafsan yahay maxaa loo yaqaanaa glucoma ama biyo furanka indhaha biyaha indhaha ku furmo waxaa la dhihi karaa waa haddii si tartiiba loo qeexo cuduro badan oo isku tegay oo indhaha ku dhaco kadibna neerfaha aragga qaado saameyn ku yeela kadibna ay sababto in neerfaha aragga uu tartiib tartiib u dhinto asigoo qofka aanan ogeyn waa nooc ka mid ah ama qaab gooni oo loo qeexi karo glucoma ama biyaha indhaha ku furmo waayahay markii la fiiriyo xanuunada indhaha ku dhaco glucomada qeybtee kaga jirtaa glucomaha ama biyaha indhaha ku furmo waxay ka mid tahay cudurada uu qofka asigoo ogsoonin uunan wax calaamada uu dareemin marka qaar araggiisa saameyn karo xilli dambena uu ka warhelayo marka waxaa la dhihi karaa oo kale tusaale ahaan naanees uu leeyahay jirta xitaa waxaa la yihahdaa tuugi aragga tuugi aragga waxaa loogu magacdaray aragga uu tartiib u qaadanaya qofka asigoon ogsoonin marka glucoma ayada laftirkeeda noocyo kala duwan u kala qeybsanto noocyo waxaa jiro aragga sitsaha sheega oo kale tartiib tartiib aragga u dilaayo iyo noocyo qofku ogsoonanayo uu xataa asiga hal maalad ku dhac isla maalintii xanuuni badan uu dareemayo isbitaalka imaanayo marka asiga ahaana noocyo kala duwan u kala baxo laakiin guud ahaan sida uu magac uu caan ku yahay waxaa weyaan cudur indhaha ku dhaco oo inta badan aragga dilo oo haddii aragga uu qaadana dib aan loo soo celi karin waayahay xanuun kasta ama xaalad kasta waxay leedahay waxyaabo u nugul xanuunada markii laga hadlayo qofkaasaa u nugul ama waxaa la yihahdaa xaaladaas qofka ku jira ayaa u nugul markii aanu glucoma fiirino dhalinyarada waayeelka yaa u nugul dadka dhalinyarada caruurta markaan fiirino guud ahaantood glucoma yaa u nugul waxyaabo badanaa sababo xaaladan glucomaha mise biyaha indhaha ku furmo mid ka mid a dadka aada kugu nugul waxaa weeyaan haddii da ahaan la sheegayo dadka da-da ah oo afartankii markay dhaafaan oo kale inkastoo da gooniya uun saameyn aysan jirin xataa canuga xalay dhashay glucoma mise biyaha indhaha ku furmo wuu lahaan karaa oo inta badan caruurta ayagoo ku dhashay aa lagu arkaa noocyo qaar oo glucomaha inay indhahooda ay leeyihiin ma marka qaarna intuu asigoon ku dhalan jug ama waxyaabo kale oo qofka soo gaarsiiya isagoo da-da dhexaadka o kale labaatan miye toban san na way ku dhici kartaa marka da gooni ma lahan laakiin da-da inta badan ee ugu badan tahay waa da-da waayeelka oo kale oo aada ugu nugul yahay waayahay markii la fiiriyo da-da markii laga soo tago xaalad dhaxal ah oo yacni dadka dhaxalka waxaa la yihahdaa waa usii nugul yihiin marka ma la xaqiijiyey oo baaritaankii la sameeyey oo dunidu ay samaysay in dhaxaltooyada boqolkiiba sagaashan ku imaan karo
waxay ka mid tahay waxyaabaha si toosa saameyn ugu leh oo kale dhaxal haddii awowaha oo kale mise aabaha mise xataa fir hore u leedahay in aada ugu nugusha xataa qofka waxaa laga rabaa haddii cuduradan uu dhaxal u leeyahay xataa isagu waxba dareemeynin inuu sanad walba tago dhakhtarka dhaan dhaxalaan u leeyahay laga baaro maadaama uu qofka uun dareemeynin calaamadna uu laheyn oo keliya habka keliya lagu ogaan karna ay tahay baaritaan weliba baaritaan xeelo dheer tusaale ahaan waxaa laga yaa xataa dhakhtarka inuu u imaado oo xitaa 10 daqiiqo 5 daqiiqo inuu baaro uunan ku ogaan asigu xaaladaas leh waa sababta uu ahamiyad weyn u leeyahay oo asiga qofka xataa haddii uu dhaxal u leeyahay inuu sheego si baaritaan dheeraada loogu sameeyo oo loo ogaado loogu baro looga xaqiijiyo dadkeenna doctor waxaa og tahay dadkeenna inta badan dad miyiga ka yimid waan waxaa laga yaabaa dad badan inay undhabeelaan sida cadba sidoo kale waxaa laga yaabaa inuusan qofkan inuu dhaxal yahay uusan garanaynin sida uu ku ogaa karaa marka inuu xanuunkan gulkooma dhaxal u yahay maadaama laga yaabo awowiyaashiis ama awogiis asagoo garanaynin sidaas inuu aragay uga tegay asigana laga yaabo inay kusoo fool leedahay ama uu ku dhex jira xaaladaas sidoo uu ku ogaa karaa waxyaabaha uu ku ogaan karo ta waxaa ka horeysa calaamadaha uu leeyahay calaamadaha uu leeyahay qofka waxaa laga yaabaa in araggiisa markii laga qaada cabirka uu 100% yahay darawal uu ku fiican yahay wax walba si fasiixa u arkay wax xanuun uu laheyn wax cuncun u laheyn wax calaamada uusan laheyn marka waxaana dhahay araggu dila tartiib tartiib marka sidee ku suurtoobe asigoo qofka si fasiixa u arkay wax walba inuu si tartiiba u dhinta taasna waxay tahay araggu qeybtu ka saameynayo waa qeyb cajiib leh waa aragga hareeraha waxaa laga yaabaa hortiisa soo fiirinayo inuu dhibic yar aragga u beelo oo geeskaani xataa qofku uusan dareemi karin hareeraha tartiib tartiib u beelaa ilaa ugu dambeyntii uu noqda sida tubo kale asina wax ka fiirinayo o kale waa xaalad ugu dambeyso marka waxyaabaha xaalad dhexe oo kale oo dareemi karo waxaa ka mid a haddii uu kale masaajid uu joogo kale ama darawal uu yahay o kale in hareerihiisa usi fiican u arkeen ama xataa markuu salaad ku jiro o kale markuu dhanka midig dhega badx si fiican u arkeen o kale waa calaamadu qofka uu dareemi karo laakiin xilli dambe waxaa kasii fiican ataa in xaalad sayado soo gaana xataa qofka inuu iska og uu ogaado waxaa kaloo ka mid a tusaale ahaan wax walba uu sameynayo aragga hareeraha la xiriiro inuu aada ugu liito aragga hareeraha marka waa calaamadaas hadduu isku arko qofkao kale waa calaamad degdeg oo kale inuu xaaladaas uu leeyahay uu iska shaki karo qofka iska shakisan iyo qofka kaleba oo aan xaaladaas oo kaleeto aysan heyninba amaba aanan fahmi karin sida hadda u sheegayno qof kastaa yacni goormay haboon tahay inuu dhakhtarka u tago u ogaado xaaladiisa caafimaad ee indhaha caadi ahaan waxaa lagula talayaa qof walba sanad walbo inuu hal jeer baaritaan guud oo indhaha uu sameeyo baaritaan guud oo xeelo dheer inuu sameeyo waxaan ula jeedaa baaritaanka indhaha waxay qaadanee haddii qofka in la baaro la rabo xeelo dheer uu yiraa hal saac waa ku filan tahay ma marka qaar inay ka badataa laga yaabaa saas awgeed dokumentyada qofka sanadkan uu sameeyo o kale baaritaan inuu meel dhigto sanadka dambe oo haddii dhakhtar uu aadayo o kale uu dokumentyadii hore u haysto inuu isbabardhigi lagu sameeyo marka baaritaan walba uu sameynaya inuu tii hore haysto dhakhtar walba hadartaan annaga soomaali haddaana o kale hal dhakhtar kuma ekin waxaa laga yaabaa in marba uu dhakhtar u tagaayo inuu dokumentyadiisa ama uu haysto gacanta ku haysto taasna waxay ka caawinaya qofka in xaaladan la ogaado haddii marka ugu horeysa tusaale ahaan anigu imaado sanad kadib shay kale lagu arko waxaa loo malaya qofka inuu sidaa caadi ahaya uu caadi yahay laakiin isbabardhigi marki qofka mar walba uu lagu sameeyo xaaladan way fududaanaysaa in lagu ogaado xaaladaas waxaan aragnaa mararka qaar dhakhaatiirta caafimaadka ama isbitaalada xarumaha caafimaad ee indhaha xarfaha e oo hadba hareeraha loo jeediyey in dadka lagu tijaabinayo qofka aan garanayn xaraf ahaan waxaas ogeyn ama aanba hore u arkin sidee lagu qiimeynaa maadaama xarafkan sheeg dhinac ujeedo halkaas ujeedaa laga yaaba angalada laga weydiinayo inuusan fahmin suurtagal ma suurtagal waaye inta badan horta qofka markay xurufaha la weydiinayo macluumaad 99% dhakhtarka uu haystaa xitaa waxaa jirto in dadka qaar xitaa caruur xalay dhashay in okiyaal loo qoro iskaba dhaaf qof weyn oo wax sheegayo marka inta badan dhakhaatiirka waxyaabaha haystaan oo kombyuutarada iyo aaladaha haystaan u sahlayso inuu macluumaad sax u arag uu ka ogaado qofkan asigoo xitaa la weydiinin
marka weydiiskaas iida uu sheegay inta badan muhiimad saas ma lahan kaliya qofka marka qaar way caawi kartaa oo macluumaad dhameystirna sii kartaa laakiin inta badan muhiim asal ah in wakiil loo qoro ama waxyaabahaas oo kale lama xiriiro waayahay hadda waxaa la joogaa waqti ay tiknoolojiyadda aada u horumartay dadka inta badan waxay ku shaqaynayaan kombyuutaro waxaa kaletoo jira telefoonadii oo aada loo isticmaalayo marka aan yani xaaladda aan joogno ka fiirino ee glucoma yani qofka badanaa kombyuutarada iyo isticmaala mobeelada ma u nugul yahay ma dhihi karnaa xiriir toosa uu la leeyahay qof telefoon isticmaalayo glucoma ma lahan waxyaabaha u leeyahay saameyn toosa waxyaabuhu waxaa weyaan sida hadday aan magacaabin maadooyinka kiimikada oo kale ama daawooyinka qofka uu qaadanayo anaga caadi ahaanaan ka dhiganay tusaale ahaan daawo walba ee ku jirto kale dexamethasone oo anaga xasaasiyan isaga isticmaalno qofku u nugul yahay goojooyinkan oo xasaasiyad indhaha u isticmaal qofku u nugul yahay tusaale ahaan gabdhaha iscadeeyo kale maadooyinka isku cadeeyaan oo kale way u leedahay oo kale waxyaaba oo muddo dheer qofka haduu isticmaal u keeni kara way jiraan laakiin taleefanka ama aaladaha casriga ah baaritaan cilmiyeed la xaqiijiyo ma jiro oo taa saameyn ku leh cudurkan biyaha indhaha ku furma amase glucoma markaan fiirino gabdho badanaa guryaha joogo oo laga yaabo hagaajinta guriga intay ku jiraan inay wax badan ay ka qaldamaan sida inay sun buufiyaan oo araggoodii ay soo aado inay qiiq badan indhaha ku jiraan inay muxuu ahaa mararka qaar ashyaa kiimikaad isku qasaan oo sidaas ay indhaha u aadaan taa ka waran qofka mar walba shaqo walbuu geli karaa laakiin waxaa muhima in agab difaac uu kalo oo shaqadaas uu qabanayo ku haboon inuu marka hore u ogaado tusaale ahaan haduu kiimiki oo kale mar way jirta agab difaaca jiro qofka inuu qaato shaqo walbuu qofka uu qabanayo oo indhaha la xiriira hadduunan agab difaac uu ka qaadan saameyn u yeelan kartaa xitaa qofka dadka gabdhaha hadda magacaado kale kiimikaas toos ugu dhaca waxaa laga yaabaa inay bisha koowaad sanadka koowaad labada sano ku waxba u dareemin laakiin tartiib tartiib waa laga yaaba inay saameyn ay ku yeelato waa laga yaabaa waayahay doctor waa mahadsan tahay daawadayaal weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena caafimaadka waxaa inoo marti ah doctor axyaauddiin oo dadka intiisa badan ay u yaqaanaan doctor axyaa in ka badan 15 sano ku guda jiray howlaha caafimaadka iyo adeegyada bulshada waxaanu ka hadlaynaa xaaladda glucoma ama biyo furanka indhaha doctore marki la baaray oo xanuunkan yani dad maadaama dad badan uu saameeyey khatar ahaan dadka oo dhan yaa u nugul oo ugu halis badan dhaxalka markii laga soo tago dadka daroogada isticmaala oo daraagiska isticmaala ama cirbad ahaan ha u qaateen ama yani dadka dhafra yani ma ku jiraan dadka ugu sii nugul xaaladaas dadka inta badan aada kugu nugul waxaa weeyaan waxaa lamid ah dadka nafaqadaradoo kale nafaqadaradoo kale way lamid tahay daawooyinka qaar hadda magacaabo kale maada dexamethasone ku jirto o kale waa suurtagal waana u badan tahay inuu saameyn toos u lahaato waxa cudur walba oo keeni karta caadka indhaha fuulo haddii lagu fiirsadoo kale oo qofka sanadooyin badan caadka indhaha fuulo uunan laga qaadinna way keeni kartaa in oo bareesharkaas uu indhaha u qaado jugtoo kale markii laga soo tago cudur walba oo dhibaato u gaarsiiyo xubnaha hore aragga haddii aan lagu fiirsadan way keeni kartaa marka waxaa la dhihi karaa cudur isku tagay uu keeni kara xaaladan glucoma mise biyaha indhaha ku furo waayahay dabcan markii aan usoo laabano telefoonada waxaa jira dad laga yaaba inay qol inta isku soo xiraan nalkii damiyaan oo isku kari kali yeelaan muxuu ahaa haddayna wax noo sheegtay in telefoonadu aysan xiriir toosa la lahayn marka la fiiriyo xaaladaas xaalad khatar ah oo u dhaweyn karta indhihiisaba dhaawici kartaa qofka ma yahay qofka inta telefoon soo qaato shaashadii ay ku abaaran tahay indhihiisa wax difaaca aan wadanin nalalkii gurigana dansada oo hareerihiis o dhan ay mugdi yihiin qofkaas xaalad u nuglay karta indhihiisa xanuun u keeni karta ma tahay qofka si joogta haddii uu mobilka u fiiriyo waxay sababaysaa qofka inuu ilbiriqsan oo kale tusaale ahaan inuu telefoon fiirina laga yaabaa tiktok youtube maartuna saa u gudinayo oo hal saac mise nus saac hal jeer oo ilbiriqsan marka saameynta ugu badan waxay ka imaanaysa ilbiriqsi la-aantaas ileeskaas ka soo baxaayo k
كما أود بنا إلى إسك عادي جو أنا معلوم بس كده حس عنه إفتين كما أود بنا لكن وسببت أقول لي أمر والب قفك مركو وحفيرنا وحدرت أن الملميت كأنه تلفهم هو إنه استعماله قانون كعادي جو ولا بعدين دقة والب لا بعدين سكن إنه في الميل لا بعدين في وجرته قال كمجد جو أو كجرنا نا وحكيني كرتا إن إنه هي صدق إن ماشى إفتين كأكود عن كدي من مرقها وكلا إنا إسباس محدا قال مقص إسكو لجو مركا وعافية عنو إفتين كوقف كو نا هريري سو كلا أوشتو هدي حتى وودي نوقف قل جري قف لجو وكلا حتى تلفن كحوليه نل جذالو ليه نل كنا أوشتو وكلا وعكا عاونو قف كينو حوجا دالك إن ده ودالايو كلا إنا كيرس مركا لير هدي قف كون دميو وموبل كو استعمالايو شيء كله ولا حقيقي وحوى إن وإن الدال إيه كيني كرتو إن الدال كاسو حلقي يا بها ديو مروا كسر الله بتم هذا حنون إن دقلال وحيا بها لحري روا وقف كنا وأصيغ استعماله وسمين كرو وحيا دفاعه وحيا عاوناده كلا دكتور عن شيء هاي أديت ديجانك يو جابها الكل دقيان ص جابها حيبات كأجنو جابها يعني جيدها عن الهين وقرحه أي أتك وسمين سمين مكريه حنوك een xanuunada ay keen karto meelaha cadceed toos ugu dhaceyso kale oo ilaas toos ugu dhaceyso een dadka kalumeysada dadka beeraha kale waxay keen kartaa hilbaha indhaha fuulo kale caadka indhaha fuulo kale marka hadii caadka indhaha fuulo oo lagu fiirsado oo asalkeedo ay keento cadceeda way keen kartaa hadana in caadkaas isku bedelo glucose biyaha indhaha ku furo marka waa silsilad oo markii hore ka bilaabato caadka marka waa la dhig karaa een quraaxda oo si joogta qofku u dhacdo way u keenin kartaa biyaha indhaha ku furan waxaan aragnaa een mararka qaar waxa dhacda een hadinka hadda tiin dhaqaatiirta indhaha waxa laga yaabaa in een ENT ga aad mararka qaar saameyn isku leedeen qof waxa laga yaabaa daawo indho loo soo qoray inuu dhagu isticmaalo marka xaaladahaas oo kala dhacdo maxaa ugu yartiin inta badan waxaad keenaysaa midaas daawooyinka qaar oo dhag ama il isku la sawiran een laakiin takhasus way kala duwan yihiin indhaha duu yahay waa indho een daawada uu qofka u siinayana sabab waxyaabo gooni uu isticmaalaya dhagtana dhaqtarka ENT duu yahay waxyaabo gooni uu isticmaalaya marka hadii qofka si qaldan u isticmaalo ama isweedaarsi kala dhagii loo soo qadhag is isticmaalo kale waxaa laga yaabaa een in xaaladan ay keento sababtoo ah maadada maadooyin waxa ku jiro si joogta qofka hadduu isticmaal muddo dheer ay u keeni karto biyaha indhaha ku furmo marka dadka waxa loo talinayaa inay ma taqaana daawada marka dhaqtarka u soo qoray oo asiga ahaan shakhsi loogu soo qorin inuu isticmaalo daawaan loo soo qorin inuu isticmaalo dhibaato keeni karta waayahay marka la fiiriyo waxa dhacda dadka inta badan daawada isla isticmaalaan oo sida dhacdaba qofka laga yaabo inaan isku xaaladnahay in daawo inta loo soo qoro adoo kale ku yimaado haddana aniga ma ka sii qaadan karaa anoo adigu ku imaanin ama qarashkaas iska ilaalinayo daawadaas ma la isticmaal karaa waxa cajiib leh waa macnaha qofka xaaladiisa haddartaan xataa haduu qof ii imaado xaaladiisa ma sheegi kara ilaa oo aan baaritaan dheeraad iyo mashiini loo isticmaalo marka qofka waxaa laga yaabaa calaamadaha inuu beegsanayo tusaale ahaan qofka inuu cuncun dareemaa indhaha qof kale inuu cuncun dareemaa oo u malay inuu hal wax isla yihiin laakiin way kala duwan yihiin oo qofna ma ogaan karo wuxuu qabo inuu qofka kale isku mid ay yihiin marka taas waxa waaye wuxuu qofka isaga sheekeeyey oo hadhow dhibaato u keenaysa inuu daawo qaldan u isticmaal daawo qaldan qofka isticmaalna waa iska caddahay inuu dhibaato u keenayso laakiin marnaba qof kale wuxuu dareemayo adiga haddii xitaa isku mid aad tihiin in asla hal cudur qabtay marnaba ha u maleen sababtoo ah cudurada badanaa indhaha ku dhaco waa calaamadihiisa waa calaamad iska dhow ama waa ilmeena ama way cuncunayaan ama fiisha ka imaanaya ayadaa marka mid walbo cudur gooniyo lahaan karaa adoo isku calaamadna haddana waxaa laga yaabaa inaan kala cudur duwnaano doctore waxaa laga yaabaa dadka qaarkii markay habeenkii jiiftaan si qaldan ay u jiiftaan inay subaxii lasoo kacaan indho guduud tusaale inay neerfihii isha ka xiraan ama gacan barkadaan xaaladaas ma mid iska caadi aha oo mase waa mid khatar keeni karta markii aan mawduuceena ku fiirin qaab gooniya oo loo qofka hadii u seexdo oo dhibaato indhaha u keeni karta ogaha ma jirto ma baaritaan lagu sameeyey
laga yaabo marka qaar hadii qofku qaliino cusub oo galo kale ama markaas qaliino cusub oo maanta u galo kale in habeenkaas dhanka kale u seex waxaas la dhaho laakiin qaab guud oo hurdo leh ma jirto weeyahay hurdo la-aanta oo aan soo sheegnay oo waqti dheer oo qofku waxa laga yaabaa dadka yacnii daraagiska isticmaala inay laba habeen saddex habeen oo hurdo la-aana inay muxuu ahaa ay ku dhacdo ayadu taa ka war hurdo la-aanta horta jirka dhan wada saameyna waa shaki kuma jirooto inuu dhibaato indhaha uu gaarsiinayo qofka haddii uu dhafro waxaa laga yaabaa inuu araggiisa cawaafay gasho xataa asiguu dareemaya habeenkuu dhafro subax markuu wax walba fasiix uma arkaayo labalab inuu arkaa laga yaabaa cadaadiskaas indhaha uu cadaadinayo ama nafaqo daradaas jirka uu gaarayona indhahana qeybay ka taho inuu cuduro badan ee u keento cudurada markaas dhafarka uu keeni karo waxaa kamid oo kale bareesharka oo kor u kaco kale bareesharkaas kor u kacana cudurka maanta ka hadlayna gulkooma biyaha indha ku furmna xiriir toosa wuu leeyahay indha qalaylka oo kale wuu leeyahay cuduro aada u fara badan dhafarka keeni karaa marka dhafarka waxaa weeyaan waa sheekhulkulli waa dhib walba uu keeni karaa waayay gulkoomada marka sida aad sheegtay lama dareemayo markay abuurmayso oo ma hareeraha oo keliya ayay saamaysaa mase noocyo kaleeto oo gulkooma ayaa jira nuuc waxaa jiro maadaama isha uu biyo ku dhex socdo waxyaabaha inta badan biyaha markuu soo baxo meel isha uu soo saaro si bareeshar gooniya ku baxaa si gooniya marka mar qaar kanaalada qaar oo isha hadii cadaadis ku imaado kale waxay keenayaan inuu bareeshar kor u kaco marka ayadaa laba nooc kale ah laba noocoo kamid ah bareesharkooda sare u kacaya midna bareeshkiisa keliya baaritaan lagu ogaadaa midna qofka asigaaba dareemaya waxaa laga yaba indhihiisina gaduud noqdaan oo ilmeeyo oo habeenka oo bareeshkaas u dareema inuu subax imaado midna bareesharkana kor uma kacaayo oo normal tensiona la dhahaa haddii xitaa dhakhtar uu u tago bareeshkiisa la cabir normal marka waa nooc kaloo xitaa marka qaar qofka bareesharka dhiiggiiso kale waxyaabahaas la xiriiran lamana garanayo wax sababa oo araggana wuu dili karaa marka waa sababaha inta badan baaritaan joogto xeel dheer aan u leeyahay qofka tusaale ahaan dartaan waxaan aan bareeshkiis ma kacaayo dhakhtarkii u tagay bareeshkiis waa normal haddana araggii wuu dilaya sababtoo neerfaha waxaa laga yaaba inuu tartiib tartiib u saameeyo haddii laakiin sawirkii hore oo neerfaha la heystay oo waxaa la ogaanaya marka inay dhibaato ay kusoo socotay neerfaha marka waa sababtaas cudur aada u dhib badan inuu yahay oo cudurada kamid ah dadka waxay u yaqaanaan qofka markii gulkooma ay ku dhacdo guud ahaan aragga miyuu beela mase wuxuu galaa xaalad kaleeto ama nuuca dadka ay dhahaan hamaamisowga miyuu galaa mase guud ahaan araggiisa ayaa baxaya tartiib tartiib hareeraha sida usoo yaraanayo usoo yaraanayo usoo yaraanayo ugu dambeysa tubadii noqone tubadii markay noqoto adoo haldartaan waxaa sawirtaa tuba ina wax ka dhex fiirinaysa sidaa tubada wax ugu dhexfiirinaya marka dambena qab ay leedahay waa stage ugu dambeeya waxaa la dhihi karaa total blindness ama aragtiyo dhan uusan lahayn waayahay dictore waxaa jirta sida nuuc gaara oo caruurta ku dhacda oo gooniya oo gulkooma iyadu taa ma dhaxala la dhihi karaa mase waa xaalad kaleeto oo yacnii jirta dhaxalna way noqon kartaa xilliga uurka ku jirana cudurro hooyada ku dhaco kale kadibna nafaqo gooniya uu gaarsiin waaye canuga way keeni kartaa marka intuu xilliga uurka ku jira iyo dhaxal labadaba way keeni kartaa cunugii inuu gudbiso markuu dhalanayaba xaaladan lagu arko waayahay dabcan qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku siisaqaynaa marka aad dhakhtarad tahay dabcan isbitaalaad joogtaa bukaano badan oo kala duwan oo kala dabeecado duwan ayaa ku imaanaya waatee xaaladda ah naadirka kuugu ahd iyadoo laga yaabo in sir bukaan ay tahay oo aan hadda meeshan ka sheegayn bukaanka sirtiisa laakiin xaaladaha dadku isdaba jooga ay u sameynayaan oo qaladaadka indhaha ah maxaa kaaga baxay dadka inta badan aada u kala duwan yihiin laakiin arrinta keliya aan isleeyahay cajiibkii ugu leh waxay tahay aaminaad darada ay bulshada soomaaliya marka laga hadlayo dhaqaatiirtooda ay ka aaminsan yihiin oo kale tusaale ahaan wax igu yacjiib badnaa wuxuu ahaa bukaan ii imaaday duhurkii oo idha subaxii ayaan dhakhtar kale indha u tagay macnaha arrinta oo aada isku weydiiyay ahayd marka arrinta layaab kale oo aniga cajiib igu leh waxay tahay bulshada soomaaliyeed dhaqaatiirtooda
aamin darada ay ka qabaan heerka ugu la'egyahay waar inta isdhihi karo macnaa mar walba isweydiiyo maxaa sababa waayahay ma laga yaabaa dadka dhaktar qof inuu xaalad ka soo sheego ama glucoma nugu shaha yiraahdo dhaktar kalena uu yiraahdo waxaas waxba kama jiraan waa inta baaritaan ku sameeya labadaba badanaa bukaanka intooda badan siyaabo kala duwan ay u sababi karto middaas tusaale ahaan dadka qaar waxaa laga yaabaa in hadal ay jecleysana inay maqlaan in rimaartuna ay raadinayaan oo ii sheeg marba ay meel tagayaan laakiin baaritaanada mar walba haddii uu yahay dhakhtar aqoon u leh oo dhakhtar dhaa iska sheegan dhakhtar aqoon u leh in percentageka uu si qaldan u diagnose gareeya ama cudurkaas uu si qaldan u sheegay aaday u yartahay waa wax qeyr cajiib ah laakiin waxyaabaha inta badan qofka u keenayo in uu mar walba meel tago baaritaan kale tago waxay tahay waxay isugu jiri kartaa inuu qofka rabo hadal uu jeclaysanayo inuu maqlo laakiin inta badan burburka waddanka soo gaaray iyo waxyaaba badan oo la xiriirana way keeni kartaa inuu dhakhaatiir markaas aan xeelad u lahayn oo kale ay magaalka isaga shaqeysayaan oo kale waa laga yaabaa inay arrintaas way dhici kartaa la yaab ma lahan waayahay editore dabcan xaaladaanu xaalad oo yacni laga aamusi karo ama maahan maxaa dhakhaatiirta u diiday in ay hadda adigu waxaad isticmaashaa inta badan barta bulshada ee tiktoka intaanan ku weydiin waxaa tiktoka u timid ama muxuu ahaa iyo waxay dadku ay ka aaminsan yihiin maxaa dhakhaatiirtu indhaha u diiday inay muxuu alerta bixiyaan oo mar walba ay dhahaan xaaladaasa laga digtoonaado war xaaladaas xaalad khatara waaye maadaama araggii qeybtii ugu muhiimsanaa ah in la weynayo waxaan dhihi karaa horta inta badan cilmiga oo aragga mise cilmiga indhaha oo kale sanadii burburkii wixii ka horreeyay maadaama takhasuskiisa bulshada ay ku badneen oo kale dhakhaatiirta bay dhakhaatiir koobana iska ahaayeen markii hore haddartaa maaha haddartaan aaday usoo farabadanayaan oo keligeen maahan dhakhaatiir kaleo farabadan indhaha way sameeyaan wacyigelin farabadan way sameeyaan indhaha aragga laakiin waxaan dhihi karaa midda koowaad oo ah inaan la socon xaaladda wadciga mataqaana waddanka oo kale iyo awoodda ay leedahay social media oo kale inay aqoonba saas u lahayn oo iska dhayalsanayaan waa la dhihi karaa waayahay bal su-aasheena u imaano dhakhtarka dad badan waxay isdhihi karaan dhakhaatiirta caafimaadka barkood ama qaarkood waxay ka digayaan in taleefanada aan la badsan dhakhtarkii isagaa jooga oo bartii bulshada ku jira muxuu kasoo doonay muxuuse ka aaminsan yahay taleefanada taleefanka sida sanadihii hore laga aaminsnaa tusaale ahaan waxaa laga yaabaa 30 sano ka hor taleefan iyo kombyuter marka la dhakhtarka markuu ka hadlaayo qaabka ugu hadlaya haddartan way kala duwan tahay xiliyadoo kale shaashada markaas iftiin kasoo baxaya radio ama iftiin kale ilaaskaas qaabka usoo baxaya iyo qaabka haddartan casriya sii noqotay xiliyada hore oo kale sanadooyinka hore o kale dhibaato toos la indhaha u lahaa oo kale adigoo tooshkan lagu iftiiminayo o kale laakiin haddartan difaacaa jiro aaladaha way sii casriyoobeen difaac waxyaabaha ilaaska dhibaatada keenayo o kale waa lasii hormariyey marka taasaa keenayso qof dhakhtar abdheed ahayn oo kale hore fikirkaas hore inuu marka hore ku jiray iyo dhakhtar cusub oo kale la socdo oo kale xaaladaha hadda jirtaan jiray iyo telecommunicationka oo kale inay kala fikir duwnaadaan marka wadciga la socoshadeeda taas keenayso waaya tan kale oo ah dhakhtarka muxuu kasoo doonay social media social mediaha dhakhtarka wuxuu kasoo doonay inuu fariintiisa ku gudbiyo waana arrin waajib ku ahay dhakhtar walba lagula talinaa inuu bulshada uu wacyigeliyo sababto haddeertaan qof walba taleefon uu wataa waxaa ku fudaanaysa inaad mataqaanaa fariintaada u gudbiso fariimo badan oo qaldana dadka ay gudbiyaan oo qof walba oo xaaladaas dhakhtar ahayn oo kale u gudbiya marka dhakhtarka maxaa u diidaya inuu fariimihiisa iyo talooyinkiisa oo kale u gudbiyo oo dadkaas bulshooyinka dhan walba guriga ayagoo jooga xataa fariintiisa u gaarsiiyo marka waxaan dhihi karaa fariin caafimaad uu bulshada uu la wadaagayo ayaa ku sababaysa inuu u gaarsiiyo middaas adiga markaan kasoo qaadano marka falcelinta aada bulshada kala kulantay markii adoo dhakhtar indha ah adoo yacni halkaas markaad ka wacyigelinayso falcelin intee la eg
falcelintooda badana dhaqaatiir badan waa jirtaa oo barta facebook youtube iyo horeysay oo sameyso, laakiin barta tiktok oo kale marka hore aan ku bilaabay, inkastoo instagram aan kaga horeeyay, maadaama inta badan dadka dad xirfad aan lahayn oo kale ama dad inta badan dhaqaatiir ama waxyaabo fiican lagu soo gudbayn maadaama ahayd xiliyadii hore oo kale waa dad la yaab leh u gudbinayeen, inkastoo dadka qaar dhiirigelin ay sameyn jireen oo kale, laakiin inta badan dadka waxay isugu jireen dadna aada u jeclaysanaya maadaama ay wax fiican ay ka faa'iidayaan iyo dad mataqaan la yaaban, intaas buu isugu jireen. Mayahay gabagabadii dottore, adoo yani xaalad walba oo gulkooma ku saabsan arkay, dad badan laga yaabo inaad tiri waa ka xumahay ama aada si aad u dhihido aad gara weyday inaad tiraado qofkaas gulkooma qabta laga yaabo inaad isu aragtay, marka xaaladahaas o dhan adoo arkay, fariintaada ugu dambeyso dottore maxay ku saabsan tahay? Fariinta ugu dambeyso aan rabo inaan ku gudbiyo Muqdisho Cable TV waxay tahay, qofka haddii xaaladan uu leeyahay uu araggiisa uusan dhiman, midna fariin aa u gudbaya dhaqaatiirta waa in si toosa loogu sheego la cudurkan daawo ma lahan, micnaha waa erga keliya oo ani badanaa isticmaalo oo bukaankana laga yaaba inuu jecleysan, laakiin ah cudurkan gulkooma ilaa haddartan daawo ma lahan, waxay leedahay kahortag iyo xakameyn, marka xakameynteeda aday gacantaada ku jirta, sanad walba haddaad dhakhtar ku tagtid, daawooyin kale isticmaalaya mar walba aa ku taxadartid, xaaladan dhibaatada ay kuu keeni lahayd way yaraanaysaa. Laakiin haddii maanta aad marka qaar waxaa jirta qaliino lagu sameeyay isha, haddii qaliinkaas isha lagu sameeyo waxaa laga yaabaa in la dhaho intaasay kaaga eg tahay, oo kadib sanadooyin badan qofkii arag hal mar uu beel la yidhaha anigu waaba la isoo qala 10 sano ka hore maxay tahay aragga aan beel, waa ah jumlada in laga qariyo cudurkan aragga dilaayo daaweynteeda keliya maahan middaan, waxaale haddii qaliin lagu sameeyo, haddii goojo lagu siiyo, maahan isbuuca ku isticmaashay ee inta ku jooji maahan, waa joogto ilaa aad ka dhimanaysid mogi haddii waxyaabo kale u daaweyn uu soo baxo, laakiin haddeertaan la joogo daawo ma lahan, daawadeeda ugu fiicanna waxaa waa inaad adiga mar walba dhakhtarka la xiriirtid, dhakhtar kuu gooni inaad lahaatid xilli walba sakan walba oo xaaladaada xakameeya. Marka fariintaas aad daawadayaasha uga tirisa. Aada u mahadsan tahay daawadayaal, kaasi waxuu ahaa Doctor Axya Uddiin Cali Cismaan. Doctore aada u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa fursadda aad daawadayaasheena u siisay in aad macluumaad u gudbiso. Shukran, aada u mahadsan tahay. daawadayaal, intaas waxaan kusoo goobayaa barnaamijkeenii caafimaadka oon toddobaadkan aanu kaga hadlaynay xaaladda gulukooma oo toddobaad kasta ama sanad kasta loo dabaaldego in laska wacyigeliyo bisha Maarso 12-keeda ilaa iyo 6-da. daawadayaal, anigu waxaan ahaa Cabdifataax Cilmi Faarax. Barnaamijka waxaa igu martay ahaa Doctor Axya oo dad badan ay aada u garanayaan. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.